dadkan baac mushtarka ah samaystay iskuulada iyo malcaamadaha waxba maye ummadan halkan jooga Soomaalilanka ayaa waxbarashada sare u qaaday ay baalashoodii noqotay halkaasay markaa noo fariisteen hunguriga ayay noo fariisteen wasaaraddana way ku maagayaan dad war dadkan ka dejiya hunguriga qabannina weeye iyo dowladda war wayna dhibeen oo mushkilad bay nagu hayaan maaha waxbarasho maaha waa tukaan leeyahay in tubta toosan lagu ridaa xukuumadda gacanteeda ku jirta xukuumadda wada maamusha wasaaradda wada maamusha bablaga iyo breefad kuba waa waa xukuumadda ayaa xukunta manhajkay dhigayaan xeerarkay raacayaan shacabiga siday ugu danaynayaan tayada waxbarashada ay dhigayaan labaduba waa shaqada dowladda weeyaan in xarigeeda iska siidato iska jiidanaysaa oo siday doonto ula soconaysaa ma jirto anigu waxaan bogaadinayaa go-aanka wasaaradda waxbarashada ku gaadhay inay go-aan ku qaadato wixii mucaawino ah ee iyada la siiyey dowlad ahaan inay ku koobto waan bogaadinayaa hadday iyadoo caruurteedu ay dhigtaan waxbarashada gaarka waxbarashada brifatka ah ama gaarka loo leeyahay waxay dhib ku haysaa dhaqaalaha dadka waxay qaadaan bilo aanay ardayda waxba u dhigin waxaa ka mid a bisha koowaad ee ay furayaan intay bisha 15-keeda furaan ayay 15 cisho u dhigaan 15-ka dambe ardaygan haddana lacagtii u wada bixinna haddana way soo saaraan bisha ay imtixaanka qaadayaana xidhayaanna 15-kay haddana iyadna ka bilaabaan intay u dhigaanun ardayda ka qaadaan baa muhiim ah oo inta saayidka ay dadka ka daayaan iyo culayskooda waa la qabaa intii xildhibaanadii hore yidhaahdeen waxaase ku dari lahaa un inay bogaadino wasaaradda waxbarashada iyo hadda sidaa u shaqaynayso muddo badan baynu wasaaradda lahayn war waxbarashada ha la tayeeyo in la tayeeyo oo sabab alla sababtii lagu tayeeyay inaa aynu isu garab taagno diyaar baynu nahay waana soo dhoweynaynaa private schools ummadda lacag badan bay ka qaadaan shaqsi kasta ogiyey ninkii public schoolka ahaa yaa ehel u ah ninkii danyartaa yaa ehel u ah lacag yar buu haystaa wuu awoodi waaye waxbarashadiina aan lagugu diri lahaana waanu kaa qaadnay cadaaladday ka fog tahay waxaa kale oo jirta kama tayo fiicna nimanka la yidhaahdo private kama tayo fiicna kuwa publicaa tayo fiican laakiin maxay inoo inaga qarciyeen hab ganacsi bay u dhiseen meeshood hadda u fiirsada TV-yada websiteyada joornaalka public school lagu xadaysiinaya ka arkay ma jiro laakiin iyagu habeen iyo maalin TV ay ku jiraan waa ganacsi ganacsigiina meel fiican bay u marayaan laakiin kii maskiinka ahaa haddaad cuno qabatayso oo aad sicir barar ku abuurto waa arrin qaldan wasaaradda lafteeda waxaa lagu sameeyey isbeddel niman dhalinyaro oo aqoonyahanaa baa yimi oo isbeddel keenay xagga laamaha wasaaradda markii aan dib u daraasaynay aan dib u eegnay amba dib aan u eegay waxa isugu jiray saddex qaybood imanka brifatka ahee aada u dacweeyey nin isagu waxa leeyahay brifat caadiya leh oo laakiin cashuurta diidan iyo nin hanti khayriya gacanta ku haya oo markii la yidhi diiwaangeli ee xeer nidaamiyihii la sameeyey waxaanu gacanta ku hayaa waa public waa hanti dowladeed amba waa khayri oo uu diidan yahay inuu diiwaangeliyo iyo nin doonaya inuu wasaaradda ku shaqaysto oo wasaaradda ka adkaado waa saddexdaa ninba brifat isugu jiraan maxaa lagu kala cabanaya iyadaa ka mas-uula dastuur ahaan iyo xeer ahaanba iyadaa ka mas-uula waxaa dalka uga mas-uula wasaaradda waxbarashada hawsheedaa qabsata wey brifatka uma idnaan diran waxbarashada lama haddii wayna kaabeen laakiin de iyaga uma idnaan diran xilka ma siinin qaranku wasaaradda waxbarashada buu arrintaa u dira wasaaraddii waxbarashadu cidnayay baryine xeerkii iyo dastuurkii labadiiba waa uu siinayaa awooddii dee ha fushideen